maalinta qaxoontiga adduunka ayaa si weyn looga xusay magaalada Barbari ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana ka qayb galay munaasabadii lagu xusayay gudoomiyaha gobolka Saaxil maayirka magaalada Barbari madax dhaqameed Saraakiil Ciidan. Xuskan maalinta qaxoontiga adduunka ayaa sanadkan waxaa ku cusbaa in socod lug ah lagu xusayay maalintani qaxoontiga adduunka, iyadoo la dareensiinayay dadka waddamadoodii kasoo barakacay nabadda taalla Soomaaliland iyo weliba sida ay jid dheer oo lug ah ugu soo galaan sida ay ugu noolaan lahaayeen meelo ay nololi ka jirto. Hibo Maxad oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNHCR ayaa dowladda Soomaaliland uga mahad celisay sida u qaabisho dadka kasoo barakacay waddamadoodii, iyadoo sheegtay in weliba dadka ugu badan ee qaxoontiga ahi ay ka yimaadaan waddanka Yemen. Anigu ku hadlaya magaca hay-adda UNHCR, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baynu ku celinaynaa sida wanaagsan ay dowladda Soomaaliland ay uga qayb qaadato inay caawiso, inay soo dhaweyso, inay dadkeeda oo kale ay ku darto dhammaan qaxootiga waddanka jooga, gaar ahaan magaalada Barbara. Maanta kale waxay ka mid tahay maalmaha lagu xuso meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah, oo ay ka mid tahay caalamka oo dhan. Sababtaan u xusaynay socodkana waxay in la arko dhibaatada qaxootigu kilometers badan oo adduunka ka mid ah ay u soo maraan si ay u helaan mas-uul kale u hadlayay isaguna hay-adda UNHCR ayaa sheegay in hay-adda UNHCR ay ka mid tahay hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha qaxoontiga, isla markaana qaxoonti badan oo Soomaaliland soo gaaray ay si fiican u daryeeleen. Mid ka mid ah isaguna dadka kasoo barakacay waddamada Yemen ee colaaduhu ragaadiyeen ayaa sheegay muddadii uu Soomaaliland ku sugnaa, gaar ahaan magaalada Berbera, in si fiican loo daryeelay, nolol fiicanna uu ku helay muddadaasi uu ku sugnaa Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Afka hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka oo qaranka Soomaaliland u qaabilsan arrimaha qaxoontiga, runtii muddooyinkii aanu ka shaqeynay arrimaha qaxoontiga ama aanu diiwaangelinaynay, waxaana soo maray bulshooyin kala duwan iyo ummado kala duwan, qof walba uu duruuf gaara runtii uu leeyahay. Runtii waanaanu ka warhaynaa qof kasta dhaqdhaqaaqiisa iyo runtii macaawinoodkiisa iyo diiwaangelintiisa. Qaxoontida adduunka Soomaaliland iyadoo tixgelinaysa oo xaqdhowraysa xeerarka caalamiga iyo humanitarian declaration iyo UN conventionska, waxay qaabishay oo doorkeeda qaadatay inay qaabisho qaxoonti badan oo aanay weliba miisaan badan u lahayn inay dhammaystirto, maxay ahayd, dhaqaale ahaan iyo hanti ahaanba. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Ciidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo iyaguna gunaanadkii ka hadlay, waxay sheegeen in magaalada Berbera iyo Soomaaliland ba ay tahay dhul nabada oo ay ku noolaadaan dadka inta badan waddamadoodu ay colaaduhu ragaadiyeen, isla markaana dadka soo barakacay weliba ganacsiyo kala duwan ay Soomaaliland ku samaystaan. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera. Maanta aynu socod ku xusnay maanta adduunku isla qaatay maanta qaxoontiga Soomaaliland iyo dadka reer Soomaaliland waa dad bisil oo yaqaana dhibta. Waxaan Ilaahay uga baraynaa cid kastaba ha ahaadee in Ilaahay dhibta ka dulqaado dadka qaxaya iyo dadka dhibaatooyin ku dhacaan, malaha colaadaha u qudhaya abaaraha iyo raxmada iyo roobkaba. Ilaahay waa ciqaabkiisa weeye, Ilaahay baan ciqaabkiisa uga magangelinaa, in Ilaahay naga ilaaliyo. Waxaan aad farxad ula qaybsanayaa dadka reer Berbera oo runtii iyagu soo dhaweynaan caadi ahaan u sameeyey dadka walaalahooda ee kasoo qaxay Yemen, gacmo furan ku soo dhaweeyey, la nool, la ceesha, la shaqaysta, ku dhex nool, aan qarib qarinimo aan dareemin. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Iga ku xusnay socod maalintii qaxootiga adduunka oo ka dareen ahaan ka gobol ahaan aan ku xusaynay inaan intaasoo maxaan ku dhahay luga soo marno oo laamidaa soo qaadno. Runtii socodka waxaan noo samaynay muhiimadda ay noolayihiin dadka qaxootiga ee aan nabadgelyada siinay ka gobol ahaan. Qaarna ay yihiin kuwa nala degan oo halkan degan, kuwana ay yihiin kuwa transitka nagu dhaafaya, inta badan u socda meelaha kale ama Itoobiya ama Soomaalida kaleba u socda, oo aan maxaan ku dhahday soo dhaweyn fiican siino annaga maamul ahaan iyo ka dadweynaha gobolka Saaxil oo dhan ba ay siiyaan. Oo runtii hawsha. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.